munaasabada ballaadhan oo ahayd mid lagu caleemay Sir Sultan Maxamed Nuur Cali oo maanta ka mid noqday Salaadiinta Soomaaliland ayaa ka dhacday hotelka ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay Salaadiin wax garad dhalinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Munaasabadaasi waxaa laga jeediyay hadallo uu u tahay soo dhaweynta Sultan cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Soomaaliland aanay ka caban doonin ayaanu halkan haddaanu beesha xasan maxamed nahay ugu soo diyaarinay Soomaaliland. Waxaan leeyahay suldaanka naga guddooma Soomaaliland, waxaan maanta leenahay waan ka soo fiirsanay, waan soo laylinay, waan u sag, waanu keenay naga guddooma shacabow. Waxay ayaa kaa yeelo suldaanka ilaahay fududeeya hawsha laguna mid xuus maahe, waa mid fudood, mid fudoode sidaa aad u fudaysata ugu dadaasho bauku fulaanaysaaye ayaa kaa yeelo kii u dadaala ee lagula garab galo ee lagu caleemo saarka suldaanka Maxamed Nuur Cali oo maanta halkan ay ka dhacayso xafladdiisii caleemo saarka ee halkan nagula soo qayb gashay ee nasoo ajiibtay sida wacan ee sharaftale noo soo ajiibtay. Waan salaamayaa halkaa maanta inagu soo biiray waxa weeye suldaan aad u munaasiba aan ogaano oo gacanta ku hayno ka dhigo kii isku wada dadka oo dhan ee aan cid noqon ilaahay ka dhigo, ilaahay ha ka dhigo kii aan madaxtooyada un istaagin ee beeshiisa ku xidhno. Waxaa caddaynaysaa suldaanka Sultan Maxamed waxa isu raacay laba walqalood. Walqasha hore waxa weeye waa tii loo magacaabay saldaladiisa ee Sultan Maxamed, waa horta walqadiisi maanta waa taagan tahay gobol ahaan. Waxaa noo farxada laba dhacdo oo madashanu koobsatay, siday tahay caleemasaarka suldaanka, midina tahay degmada cusub ee ku soo korodhay gobolka Togdheer oo ah degmadii 13aad ee gobolka Riyaasho. Mar labaad iyo mar saddexaad ba ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnayaa dadweynaha sharafta leh ee daraadday ku soo bixiyey hoolkan weyn, isagoo qof waliba dan uu leeyahay jirto, dan gaara qof waliba uu leeyahay gaaraha. Waxaan aad u salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa awaasha, waxaan salaamayaa ciidamada iyo waxaan fudhayeen iyo barasaabada iyo nimanka adbaxayeen ciidan dadka dowladda u shaqeeya, danahoodii ka yimi, ee berbere ka yimi, ee hargeysa ka yimi, ee duqa xafiiskeeda ka yimi, jidda waa wada salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa qof kasta oo hawsha aan maanta aan joogo, madasha aan joogo maanta, qof kasta oo wax ka qabtayna waa salaam. Yaasir Cabdullaahi, Kaan Telebishinka Caalamiga, Star, magaalada Burco.